بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيو عنا ونسيد داود الكسر وهذا ميت كله كمدة برنامج جد وحبر شد هذا نكلان دي سوق البنوم داود الستة الله وصعتان بس هما لاندن أو حبر شد وحكي سما شهر مر بلارن يدوم دول كود بيسي وحبر شد قرب كود هم بس سوق بيسي واحد دور مهم حكومة دا وقت يطلع ذلك هسا كل مية سي سي يا حكومة دي هوري كوري سي حسب جا كل مية كذا لتبا سيد كله وقعد لا كود هم بحبر شد الدولية يدو barnaamijyada u ballaarnaa ee labada xukuumadooda kala dibeexay soo kulmiye ku talaabsanay qayb ka ahayn in ardayda danyarta aad u tar badnaa ay fursad u helaan waxbarashada kala duwan ee dugsiyada dawladda oo dhamaantood lacag la'aan ku dhigta waxa talaabadaas talaabadii ku xigtay ahayd in ardayda dugsiyada dawliga ku jira gaar ahaan dugsiyada saddexe ee la siiyo waxbarashada bilaashka in mar kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi uu fursadii labaad ee xisbiga kulmiye uu siiyo in ardaydaasi ay si free oo lacag la'aan ah ku helaan buugta manhajka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah manhajka ay dejiyeen aqoonyahanka kala duwanaa ee baahda waxbarashadu waxa barnaamijkaasi qaybintiisa sadaba buugtaasi ay in badan ka faa'iideystay ardaydii kala duwanaa ee sanadihii u dambeeyay ka qayb qaatay waxbarashada dawliga iyadoo door muhiim ah ka qaatay in kor loo soo kacday natiijada imtixaanaadka waxa daawadeyaal hadaba waqtigan gudaha Soomaaliya ka bilaabmay qaybinta wajiga labaad ee buugtaasi oo gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska taasi oo aan warbixin la xiriirid ka soo gudbin doono warar iyo warbixin ay noo soo diyaariyeen wariyasheeda kala duwan ee gobolada u sheegay Soomaaliland haddii tahay gobolka Sool haddii tahay gobolka Sanaa iyo gobolo kale qaarkood waxa barnaamijkan markii hore martay inuu ugu noqdo isla markaas in xog ballaaran la xidho buugtaasi iyo qaabka loo qaybinayo xadiga leegii buugtaasi iyo sida ardayda oo anfacaya naga siin doona agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cawle waqtigiisa xafiiskiisa aanu kula sugnay ee Xuseen markii hore aanu aad ku soo rubeynaa waxa bulshada reer Soomaaliya barnaamijka waxbarashada daawanaysa la wadaagtaa bal xadiga buugtaasi ay leegihiin galabaad ee la qaybinayo iyo guud ahaan ba sida uu faa'iisaarday reer Soomaaliland iyo sida loo gaarsiinayo gobolada dalka. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subhaanahu wa ta'aal. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhamaantiin warbaahinta qaranka. Sida aad ka warqabtaan hadii aynu ku horeyno su'aashaad weydiisay waxa labadii bilood ee ugu dambeeyay lagu jiray in wajigii labaad ee buugaagta ardayda la geeyo dugsiyada iyada oo buugaagtaasi lagu shaambadeynayay xarunta wasaaradda laguna dhufanayay shaambada gobolka hadhow markuu iskuulka tagana shaambada dugsiga lagu dhufanayay buugaagtaas tiradoodu waxay ahaayeen 1,000,000 wax yar la 800 iyo 200 buug dhammaan dalka oo dhan wajigii labaad wax loo qaybinayay buugaagtaas hadda waqtiga aynu taaganahay dhammaan gobolada 14 gobol ee Soomaaliland 23 degmo doorasho way gaareen buugaagtiina 30% waxa la gaarsiiyay ardayda iyo iskuuladii kuwa kalena toddobaadkan gudihiisa way wada gaarayaan waxa aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyaa inay buugaagtaasi si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badan ay ku gaareen iskuuladii gobolka lagu bilaabay wasaaradda waxbarashada wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane axmed maxamed diiriye toorno uu wajiga labaad buugaagta qaybinta ardayda uu ka bilaabay oo uu ku daafuray waxa uu ahaa degmada saylac ee gobolka salal halkaas ardaydii ugu horreeyay lagu guddoonsiiyey sidaasay ku socdeen buugaagtaasi waa hanti ay wasaaradda waxbarashadu ay leedahay oo ardaygu uu leeyahay oo ummadda reer Soomaaliland ay leeyihiin waxaana si bilaasha uu ku helayaa arday waliba
بوقتاس آه تدوبو وأنا بوقتها دوسيه ده حاصله ها واتهاي أيها السموح حشرتها إن سنة هاي سنة في كوري أبوك هرقة بشان ودكتور بلش دوسيه ده سي كل دوانة ذلك ولاحد بشر ليش ما لو ذاك تبوك تاسي هل كي يقدم بين يا سنة نحلا يا مرك عرضي ده هرقة دوسيه ده كبحان بسم الله الرحمن الرحيم هرتا قرشها بوك توحويا مرحلة السنة كي هرقة القيبي أو وحميزانيد إن نقول شري أو مدحوينها تمرد سمالن وبلن قاضي بلن قات كي مدحوينها يا حيد يوح هيدا هين رشقة يا أي بحيم بق ترى أرديد على جبهني ده تنا أرديد ويكرليش السنة دول بق إن كر كأرديدا يو أرديد السنة كي هرة أنكو قولي سنين هلان أيا إما كوه حلا دما يستريا وحي كردي يو وحي السنة كي هرة أنا جاري بوكت مركز اللي جاني لتعجن هاي أرديد كستا ودوسية السمال لان كشرة دوسية هو صدحه فصل ككوباد إلا فصل كستيداد إن شاء الله بإذن الله تعالى تدبات كجديسة وحيلي يا دمان تدبدي بوك أو دمسترن إن هل كان مدبر بالوشان بديني بوقتا قبل ولا بوح لي هاي كور جونية أما بيش جونية أو لقشان بدينا يو بوك أرضيه قبلنا قبل لا لا كور ما سيلو إلى عليو بوغا سينانو سوق جيلين مادامو بوغا لوغو تلقلي إنو العقلاعان و أرديدو كو غارو كدب مركا عاي هلكن كباحدو وحاي تغيسا اسكولكا اسكولكا مركا عاي تكتانا شامبا دي دوكسيغا لغو نفانيا سيداد راد ديد بوغا سي والا غران كرا اما سيارو لبير ايا لو غران كرا هدو سوق سوغلو ان تاسا كنتي ان لحديدو اولا الاليو مادامو بوغا سي ويهي بوغ أرديغو ليهي هدو أرديدا سي مركا عاي كباحان فصلكا ay ku fasalka koobaad ee buugti la sii ay buugti dhameeyaan sanadku dhamaado waxay ku wareejinayaan ardayda ku xigta oo iskuulka masuul ka ah sidaas la sii wareejinayaan insha Allah wa tay xuseen ujeedooyinka ka dambeeya buugtan manhajka qaranka ee la qaybiyo kulli waxa filaynaahay in door ay ka qaadato dadbeelinta waxbarashada iyo kor u qaadida tayada waxbarashada dugsiyada dawliga door inta lag bay arintan ka qaadanaysa dhirigelinta ardayda horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale tayeyntii dhinaca waxbarashada qaranka bismillaahir rahmaan rahiim jacfar waa su'aal aad iyo aad muhiim ah sida aad ka warqabtaan wasaaradda waxbarashadu waxa ay mas'uul ka tahay dhamaan waxbarashada dalka oo dhan waxaanay u dhigtay qorshe iyo hagaayaal iyo si ay u gaadho qorshayaasheeda dhamaaska tan leh marka waxa loo qaybiyay saddex himilo oo waaweyn bay wasaaradda waxbarashada xigsinaysa saddexda himilo waxa weeyaan number 1 fidinta waxbarashada waxa la yiraahdo accessibility ga qodobka labaadna waxa weeyaan quality ga ama tayeynta qodobka saddexaadna waxa weeyaan maamulka dawladnimada wanaajintiisa iyo daadajinta oo governance ka waxa la yiraahdo waaxda waxbarashada tooska ah oo mas'uul ka ah qaybinta buugtani qaybta fidinta mas'uul ka tahay marka waxa la fidinayaa ardayga waxa laga hor qaadaya dhamaan caqabadaha ka hor istaagaya iskuulka ama inuu wax barto caqabadahaasi waxay noqonayaan qaar la taaban karo iyo qaar aan la taaban karin waxa ka mid ah haddii iskuulka lacag laga qaadayo tusaale ahaan primary-gu waa bilaash waxa lacag lagama qaadayo haddii iskuul ka fog yahay wayn ogeyno 2-3 dugsi ayaa la dhisay sanadkan gudihiisa oo miisaaniyadda qaranka laga dhisay qaar kalena hay'adaha la shaqeeya ayaa dhisay taasina waxa ka mid tahay haddii ardayga iskuulba aanu dhaweyn iyadana in laga hor qaado iskuulkii loo soo dhaweeyo wuxuu wax ku baranayo iyo agabku wax ku baranayo oo ay ka mid tahay buugtani waxay ka qayb qaadanaysaa inay ardaydu iskuulada ku bataan ama caqabad ay kaga timaado casharkii loo dhigayay waa inuu helaa meel uu ka tixraaco marka waxa uu ka qayb qaadanaysaa ujeedadu waxa weeyaan si fidinta waxbarashada kor loogu qaado ardayda dugsiyada joogtana loogu ilaaliyo qaar kalena iskuulkii iyo dugsigii iyo goobtii waxbarashada ay u yimaadaan ayaa loo siinayaa buugta insha Allah waxaan gaari doonaa qaar kood imi kala siiya dariiskii in wax kasta oo iskuulka uga baahan yahay ama dugsiga uga baahan yahay haday qalin noqoto iyo haday buug noqoto iyo haday dariis noqotaba insha Allah aynu gaadno oo dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland maalin maalmaha kamida ay bixiso waayo imi ka waxaynu haysanaa iskuulkiyo free ah iyo buugaagtiyo free lagu siinayo alxamdulillaah rabbil caalamiin taasi tahay ujeedada ugu weyn waa tahay agaasi waxa laga yaabaa
markii buugtu u horeysay sanadkii horeysay la qaybiyay waxaa la ka soo baxay dugsiyada barafatiga ama kuwa gaarka loo qaarkood oo iyagu jeclaa laftigooda in la gaarsiiyo dowladdu gaarsiiso taa waqtigan ma awooddaa wasaarad ahaan in la gaarsiiyo buugtii mise qorshahaed ku jirtaa in dugsiyada gaarka laftigooda la gaarsiiyo kolley sida qorshaysan dugsiga gaarka iyo dugsiga haddii bulshadu leedahay dowliga ahba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula ardayda ku jirtaana waa arday reer somalilan ah laakiin imika waxaa qorshuhu yahay ardayda dugsiga dowladda ku jirta in la gaarsiiyo buugtaas iyagana insha allahu hadday tababaro tahay iyo hadday buugta tahayba waqtiyada soo socda way qorshaysan yihiin waana insha allahu waxay ku jiraan biblinka ma haddii aanu nimaadno qaabka qaybinta buugta iyo qaabka gobollada loo gaarsiinayay waxaa sida xogtaan ku helayna wariyaasha kala duwan ee gobollada soomaaliland ayna la soo wadaagay waxaa qaarkood ka socda gobollada fogfog oo kale soolo kale iyo sanaagi iyo seelaciyeen durto qaybintii buugaagtu ay bilaabmeen nidaamka qaabka ad ka shaqeynsaan xidhiirka wasaaradda waxbarashada xarunta iyo qolooyinka gobollada isku xirkiinu iyo qaabka nidaamka shaqadaas u socoto bal warbixin iyadana laga siiyo bismillahi raxmaan raxiim jacfarow marka buugta halkan hargeysa lagu shaambadeeyey dhammaantood buugta halka milyan ku dhow markii la shaambadeeyey ee halkaa xafiiska manaajta lagu shaambadeeyey ee la diyaariyey waxaanu ka bilownay sidaan horow sheegay gobolka salal degmada saylac waxaa ku xigtay xaysimo oo iyaduna bariga dalka ah waxaa ku xigtay badhan waxaa ku xigtay sanaag waxaa ku xigtay sool waxaa ku xigtay hawd waxaanu ka bilownay si bal horta aan loo odhanin maargeysinba wax walba laga bilaabaya oo dherinin dhow baa laf kala baxabay soomaalidu tiraahdaa taas aanu been uga dhigno in bal horta wixii la hayay oo ah buugtii ardayga ugu baryeeya iyo ardayga ugu galbeedeeya somalilan uu helo buugtii salal baa ugu horreysay xaysimaa ku xigtay ama taleex ayaa ku xigtay waxaa ku xigay badhan iyo gobollada bariga hargeysaa ugu dambeysa hargeysa oo buugtii lagu qaybinayay ayaa ugu dambeysa markaas sidaasaan horta u qaybinay marka hore waxaa lagu hagaajinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo xafiiska waxbarashada gobolka ayaa lagu hagaajinayaa buugtii gobolka loogu talagalay marka uu lagu hagaajiyo ee loo dhiibo gaadhigii u siday warqad ay ku qoran yihiin dhammaan buugta gobolka loogu talagalay ayuu la wareegayaa wuu usoo saxeexayaa marka uu soo saxeexo ee buugtii kala wareego gaadhigaasi uu iska soo noqonayaa wuxuu nagu soo celinayaa warqadii haan afarka ahayd ee uu ka guddoomay buugtaasi isaguna waxaa laga doonayaa in uu markuu qaybinayo degmooyin buu qaybinaya haddii afar degmo kale tusaale ahaan gobolka sanaagu ka kooban yahay afartaa degmo buugtii sidii qorshu ahaa mar walba tirada ardayda lagu salaynayay markasta waxaynu ku salaynaynay tirada ardayda oo haddii tirada ardayda degmadaasi iyo tirada ardayda degmadaasi ay kala badan yihiin buugtiina way kala badanaysaa haddii tirada ardayda iskuulkaasi iyo tirada ardayda iskuulkaasi ay kala badan yihiin buugtiina way kala badanaysaa jacfare waxaa alxamdulilaahiya oo ay ahayd inaan horow sheego waa markii koowaad ee dhaatadii ardayda ee aynu haysanay amba tiradii ardayda xogtii ardayda laga hayay lagu qaybiyo baahidii ardayda sida aad ka warqabto wasaaradda waxbarashadu ardayba u shaqeysaa wax kastoo la qaybinayana waa in arday lagu qaybiyaa oo tusaale ahaan haddii iskuulkii uu yahay boqol arday uu iskuul ka kooban yahay iyo saddex greid boqolkaa arday baa loogu dhufanayaa imisa buug bay u baahan yihiin boqolkaa arday baa loogu dhufanayaa imisa fasal bay u baahan yihiin boqolkaa arday baa loogu dhufanayaa imisa macalin bay u baahan yihiin iyo imisa maamula u baahanayaan iyo imisa dhammaan wax kasta oo dugsiga la geynayo iyo haddii iskuulka loo kordhinayo iyo haddii fasal loo kordhinayo waxay ku xidhan tahay tirada ardayda waa markii koowaad alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo aan wax ku qaybino tirada ardayda marka waxaad arkaysaa dee in korriin iyo dee horsocod weyne uu jiro sidaa daraaddeed guddoomiyihii gobolkuna wuxuu ku qaybinayaa tiradii ardayda oo ah qorshihii markii hore isaguu soo gudbiyey ayuu ku qaybinayaa waxaa laga yaabaa iskuul baa markii hore buwaagta u wada haystayba midna bar buu haystay mid baa tirada ardayda ay ku soo kordheen midna waxba kuma iskaga kordhin mid baaba ay ka dhinmeenba marka qorshuhu wuxuu ka imanayaa marka hore xagga hoose markaasuu noo imanayaa sidaasaan qorshahan ku dalabnay sidii baanu ku soconayaa oo iskuulkii ku tegayaa haddii agaasimaanu nimaadno buugtaa la qaybinayay manhajka dowladda waxaa kaloo iyaguna mas-uuliyadeedii iyadoona gacantaad ku haysaano dowlad ahaan aad gacanta ku haysa dugsiyadii sare ee dowliga ahaa kuwa laftigooda wasaaradahaan qorshahan ku jirtaa in dugsiyada dowladda ee dugsiyada sare in la gaarsiiyo buugtaasi imika kuwa primariga ah weyaan kuwan imika aynu ka sheekeynaynay ee aanu qaybinaynay ee la shaambadeeyey ee dhammayska tirmay ee toddobaadkan la geynaya toddobaadkaa kadib insha allahu waxaanu bilaabaynaa oo ardayda foonfoorada laga bilaabayaa
in buugtii ardayda iyagana la gaarsiiyo dugsiyada sare oo qorshahoodii aan bilaabinaa markuu isla maalinta uu kan inaga xidhmo ayaanu kana bilaabinaa insha allahu iyagana waa la gaadhsiinayaa sida qorshaysan waa tahay ugu dambeyntii xuseen cabdicaawi la agaasimaha waaxda waxbarashada tooska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska maxaa fariin leed fursada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka soomaaliya aan uga faa'iidaysan lahayd aad iyo aad baad mahadsantihiin waana idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga faa'iidaysanayaa waalidiinta ardayda dhalay iyo ardayda buugaagtan la siiyey iyo maamulka iyo macalimiinta buugtaasi ay maanta gacanta u gashay waanu ilaalinay oo waanu xifdinay intii ay gacanteeda ku jireen waanu gaadhsiinay mas-uuliyiintii ay ahayd inay dugsiyada geeyaan maamulayaasha iyo ardayda iyo macalimiinta waxaan leeyahay buuggaasi ha gaadho insha allaahu inanka inankiisa ha lagu talagalo oo ha la ilaaliyo oo ha la daryeelo oo markay guryaha yaallaan yaan la dayicin oo aan roobka iyo dee bacadka iyo dhibaatada lagu dayicin buuggaas ha noqdo buug mas-uuliyad badan aan iska saarnay maadaama oo dee qiimuhu inagu taagan yahay aada iyo aad qaali u yahay intaasaan uga faa'iidaysanayaa idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin waa tahay daawadayaal aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska bal waxaynu si toosa isku dul istaagi doonaa qaybka loo qaybinayay buugtaasi waxaan geli doonaa gobolka sool oo si habsamay buugtaasi qaybintooda uga bilaabatay maamulka oo dareenkooda ka hadlaya macalimiinta iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee buugtaasi ay gaadhay ee daawasho wanaagsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda soomaaliland ee gobolka sool oo bilowday qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu horey ugu ballanqaaday ardayda in si firiya loo soo gaadhsiin doono manhajka waxbarashada ee dalka waxaana isudwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka sool daahir maxamed axmed uu goobaha waxbarashada ee deegaanada gobolka sool iyo dugsiyada waxbarashada ee magaalada laascanood u kala diray una qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada oo ay aada ugu baahnaayeen barnaamijkan oo idinla socodsiinayo anigoo ah liibaan qaran ayaad ku daawan doontaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka sool oo u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi sida loo soo gaadhsiiyey buugaagta manhajka waxbarashada ee dalka toddoba iskuulba hadda halkan buugtooda ay taallaa toddobada iskuul waxaa weeye libin bari boocame aw cabdulla ibraahim boocame karingarfood fardhidin dan saaxdheer qorilay iyo karin dabeel weyn sideedaa iskuul ayaa hadda buugtooda halkan taallaa ay raranayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud agaasimaha waxbarashada tooska dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada waxaanu u sheegaynaa inaanu qaybinay buugtii arday walbana ay gaadhayso amarkii wasiirku bixiye ahaa in ay gaadho arday walba oo goobtiisa ugu tagtay agaasimaha guud waanu fulinay insha allah waxaana rajaynaynaa in arday waliba sidii loogu talagalay uu iskuulkiisii uga qaata buugta oo aanu ku wareejinno arday walba buug waliba wuu shaabadaysan yahay shaabaddii iskuulka iyo shaabaddii gobolka ku taalla dhammaantood sidaasaanu ugu qaybinaynaa anigoo magacaygu yahay cabdullaahi cabdulqaadir axmed oo maamulaka iskuulka karinkarfood maanta waxaa naloo qaybiyey buugtii ahayd manhajka iskuullada marka aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda oo ugu horreeya gudoomiyaha iyo wasiirka iyo agaasimihiisaba buugtaasina waynu soo gaartay maantaanu qaadanay dee xaaladduna saas weeye ha magacaygu waa xasan nadiif salabaan cismaan maamulaha saaxdheer primary school waxaanu maanta wasaaradda ku qaadanay manhajkii ee jamhuuriyadda soomaaliland ee waxbarashada waxaan aad ugu mahadcelinayna runtii isuduwaha wasaaradda ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka sool iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka sool iyo wasiirka waxbarashada ee gobolka jamhuuriyadda soomaaliland iyo agaasimaha waxbarashada ee guud iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda ee runtii baahidii aan uu qobnay buugaagtana soo gaadhsiiyey manhajkan waa manhaj tafatiran
oo baahida ilmaha yar ee wax la barayo uu qaadan karo waxna ku kororsan karo xagga aqooneed aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in soo gaarsiinta bugaagtan in soo gaadhaan dugsiga hoose dhexe Eliwin Bari Baacame maamulkii weeye maanta halkan waxaan ugu nimid gobolka Sool magaalada Laascaanood wasaaradda waxbarashada agabkii ay u baahnaayeen caruurta wax ku baran lahaayeen haddii ay tahay bugaag haddii ay tahay farshaxan iyo waxaanu kale oo sidoo kale guddoomanay qalabkii ardada wax lagu bari lahaa oo nooc walba leh wasaaradda iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka agaasimaha ilaa waxa weeyaan agaasimaha xidhiidhada aada baan ugu mahadcelinayna wasiirka waxbarashada waxa weeyaan Soomaaliland waa wada mahadsantihiin dhammaan agabka insha allah anaga waa ammaan nagu yahay caruurteena waa ugu dhiibay sida ugu wanaagsan baan ugu gudan doonaa insha allahu tacaala siga oo Cabdulla Ibraahim degmada Boocame bugaagti tagska ardadu wax ka baranaysay annagoo aad iyo aad ugu mahadinaya manhajkan maanta ee ardadu aad iyo aad ula dhacsan tahay farxaddooda ilaa taleefanadooda ayna wacayaan say ugu qanacsan yihiin waxaan mahad labaad u celinayaa wasiirka waxbarashada ee wasaaradda Soomaaliland waxaan mahad u celinayaa dhammaan shaqaalaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada waxaan u celinayaa mahad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad oo bixiyey buugtan hanti badan iyo jahli badan nagu bixiyey aad iyo aad baan ugu bixinaynaa mahad nooga celinaynaa waxaanu salaam baa hadlay ugu soo jeedeynaa ay ugu salaamayeen bulshooyinka bahda waxbarashadu si laxaad leh oo mugle ayaanu soo dhoweynaynaa anigoo ah maamulaha Qorilay dugsiga hoose dhexe ee Qorilay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda ilaa iyo guddoomiyaha buugta maanta naloo keenay aad iyo aad baa baahidooda u taagnayd alxamdulilah rabbi caalamiin maanta ayaan guddoomanay annaguna waxaan ballan qaadanaa ardaydii loogu talagalay inaan gaarsiino si ay u kobciso waxbarashadiisa akhriska iyo qoraalka labadaba waana fulinaynaa insha allahu tacaala inaan geyno goobihii loogu talagalay ee waxbarashada waa tahay intaas sidaawada markan gobolka Sool kaga nimaadno waxaa iyaguna sidaas si la mid ah loo qaybinaya buugtaasi habsamina uga socdaan gobollada kale ee dalka waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa gobolka Sanaag waxaan soo horeysiin doonaa isla markaasina aan la wadaagi doonaa bulshada reer Soomaaliland dareenka ardayda gobolka Sanaag ay ka bixiyeen buugtaasi qaybintii buugtaha gaadhay qaar ka mid a kadibna waxaan idin soo gudbin doonaa maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee gobolka Sanaag horta marka hore Ilaahay baa mahadle marka labaadna maxad labaad waxaa leh guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ku-xigeenka iyo wasiirka kormeerka waxaan uga mahadcelinaynaa annagoo ah dugsiga Chamber Primary School aynu soo gaarsiiyeen bugaagtan waxaan ku dadaalnaa sidii nalagu talagay inaan ku qaybiyo inaan ku qaadano aan kuna ilaalino bugaagta haddaan nahay ardayda dugsiga Primary Schoolka waxaan halka gaar ahaan uga salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Ibraahim Ciige marka waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta aad noo gaarsiiyeen bugaagtan dugsiga manhajka dhexe maanta halkan waxaana soo gaarsiiyey bugaagtii loogu talagalay dugsiga hoose dhexe ee Chamber guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii degmada oo wada socda buugtaas oo ahayd buugtii hadeer inoo timi ee wasaaraddu qaybisay taasoo dhammaan ardayda dugsiga oo dhan loo qaybin doono ayna noqon doonto arday waliba inuu helo haddii ilaahay idinka ka dhigo 7 buug oo wax ka barto marka wasiirka wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud guddoomiyaha gobolka Sanaag guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha degmada intaba uga mahadcelinaynaa dadaalka faraha badan ee ay ardayda u galeen annagana waxaana laga yaqaanaa sidii loogu talagalay inaanu uga faa'iidaysano oo aanan noqonin kuwo dadaalka iyo tacabka loo galay beer daraya waxa halkan lagu soo gaaray buugtii manhajka ahayd ee wasaaradda waxbarashada heer qaran ay ugu soo talagashay in la gaarsiiyo dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe iyadoo maanta soo gaarsiiyay isuduu ku-xigeenka Ibraahim Ducaale buugtii loogu soo talagalay in la soo gaarsiiyo ardayda la soo gaarsiiyo horta maanta alxamdulillah rabbil caalamiin si sharaf leh oo mugleb noo soo gaarsiiyey waa kuwa aan horyaala iyadoo aanu baahi aad u qabnay oo waqti dheer ay ka soo wareegtay buugta hore naloo qaybiyey maantana aanu baahi u qabnay alxamdulillah rabbil caalamiin waa taa maanta naloo qaybiyey isaga oo
buugtiisa waan anaga waxba naga bixin nalo ku keenay wasaaradda waxbarashada inoo keentay dugsiyeegii anagu joognaa nalo kuna qaybinayo horta ma hada ilaahay iska leey markii xigtan wax iska leey wasaaradda waxbarashada heer qaran gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo horjeed ka yahay isduu ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Ducaale oo halkan ugu soo gaarsiiyay buugtan manajka ee dhamaan iskuulka oo dhan een oo wada ah ila 1 ila 8 buugti oo dhameystiran heer gobol iyo heer degme ee waxa weeye dawliga aba iyadoo aan baahi buugtan aanu qabnay aad iyo aada gaar ahaan waliba eedka aanu baahi aad u qabnay aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu noo keeno buugta bishii 2aad 2022 waxaa gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag soo gaarsiiyay buugti manhajka ardayda buugtaas oo ku filan ardayda isla markaana aad arkayseen inaan u wada qaybinaynay saad raadid waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa cidii ka soo shaqeysay wasaaradda waxbarashada madaxweynaha oo markii ugu horeysay ku ballan qaaday inuu dhammaan ardayda reer Soomaaliland wada gaarsiin doono buugta manhajka wasiirka wasaaradda waxbarashada gudoonka waxbarashada gobolka Sanaag oo hadda gudoomiye ku xigeenkii nagala joogo Ibraahim ardayda sharafta leh ee dugsiga Surud oo iminka ku jira gireerkan inuu taaganahay waa gireer 7 aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dugsiga Surud iyo dugsiyada kale ee magaalada ku yaala aanu gaarsiino manhajkii ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ka go'nayd oo ballanqaadkiisina ka mid ahayd in waxbarashadu ay noqoto mid lagu faano heerka ugu sarreysana gaarsiisan marka ballanqaadkii madaxweynaha ayaa ka mid ahaa in manhajka la gaarsiin doono ardayda arday kastana la gaarsiin doono insha Allah ta'ala marka koobaad waan uga mahadnaqaynaa guud ahaan xukuumadda wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirku xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyakuna gobol ahaan inoo soo gaarsiiyay si cadaalad ah oo dadaal badan ay noo soo bixiyay runtii gobol Sanaag ahaan markaynu ka hadalno arday kasta oo dugsi dawliga dhigta ilaa ardayga uulada ilaa ardayga sideedaadka arday kastiba wuxuu heli doonaa dhammaan buugaagta manhajka uu wax ka dhigto ardayga eedka ama 7ka wuxuu helayaa 7 buug oo dhameystiran aad baan ugu faraxsanahay inay soo gaaraan gobolka Sanaag ay soo gaaraan buugaagtii dugsiyada hoose dhexe oo dhameystiran ardaydan waxaan u leenahay buugti waa la idin keenay idinkuna muddada aad haysaan ilaaliya maaha qofku inuu jeexjeexo maaha inuu lumiyo isaga laftiisa ilaaliyo berita si uu uga faa'iidaysto ardayga maxaan ku dhahay soo gaari doona halkuu isagu maanta joogo waa qori isku dhiib buugani nimba ninka ka dambeeya ka faa'iidaysan doona waxaan mar labaad iyo mar saddexaad nooga mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ahaa hore u ballanqaaday inuu dhammaanba maxaan ku dhahay ardayda manhajkii waxbarashada oo ardayda bilaash lagu siin doono tiina taa waa laga dhabeeyey wadarkaysaan alxamdulillah waan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka insha allahu innagana waxayna saaran inaanu ilaashanno mas-uuliyiinta ku hawlan qaybinta buugtan iyo sidoo kale diyaarintooda iyo iska dubaridkii sidii gobolada kala duwan ee dalka u gaar lahaayeen oo barnaamijkan waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliland todobaadkan aanu idinka soo diyaarinay warbixin la xidhiidha buugaagta wajiga 2aad ee buugta manhajka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo la gaarsiinayo dalka oo dhan waqtigan ay ku guda jireen barnaamijkan waxaa jaalada wadal todobaadkan intaasi aan ku soo gabagabino barnaamij kale oo kan lamid a koorinta ku lagu meyno waa dhinaca sawir qaadi iyo iska dubaridka marwaan shalab iyo dhammaan bahloodan kale barnaamijka nagala qayb qaatay ku dhaafina asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu Thank you.
Thank you.